isugu nimi maanta inaannu si rasmiya u kala saxiixanno heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan hab suurtagelinaya shaqaalaha cusub ee ay hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo kaashanaysa barnaamijka dib u habaynta cududda shaqaalaha ay doonayso inay ku meelayso dhammaan wasaaradaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Shaqaalahaas oo toddobadii horey aan maalin dhowid qaadanay looguna magac daray Talent Management Program oo ah hab maamulka kobcinta iyo fikirka wanaagsan ee aqoonta ku salaysan ee sabada iyo deegaanka shaqada. Waxaa looga jeedaa barnaamijkan waa barnaamij adduunka oo dhan ka socda, waxaana looga jeedaa in wasaaradaha oo markii hore la sameeyey dib u qaabeyn xagga structure-kooda, qaab dhismeedkooda, daraasad ay hadda ku samaysay. Daraasaddii waxaa ka soo baxay markaa posishano ama kaalmo shaqo oo qiimo weyn ugu fadhiya sidii loo tayeyn lahaa shaqada iyo habka shaqagelinta. Posishanada soo baxaya kaalmahaasi waxay keeneen inay noqdaan in loo qaato dad high profile oo aqoontoodu aad u sarreyso si ay shaqada iyo adeega aynu qaranka u haynaa guud ahaan ee wasaaraduhu hayaan iyo hay-adaha madaxa banaan ay u noqdaan qaar si hufnaana aqoon ku salaysan tayana ay leedahay adeega bixinayaan. Taa iyadoo laga duulayo waxaa la aqoonsaday in la xayeysiiyo posishanadaas markaa 10 wasaaradaha horey lagu sameeyey ee la qiimeeyey structure-kooda, qaab dhismeedkooda wax laga bedelay. Posishanadii soo baxay ayaa waxaa loo xayeysiiyey labadii hay-adood ugu horreeyey, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha.